dhinaca kale walaalayaaleen fiiriya soomaaliya markaay nabadgelyo waayo waxaa ka faa'iiday kii aan ilaahay garanaynin kii caasiga ahay kii tuuga ahay nin kastaba ninkii ka wanaagsanaay nafaas uu waayo hadda fiiriya meesha ay joogto nin kastaa u tali waa cad cusub aniginkuna ma talinaayo dhibaato waa i dhici waqti kastaba waa laisgafi waxaan infarayaa haddaas talweynihii diin anigana madax diinna wax kastoo dhaca inaad nabad ka xigtiin dhici karta dhulka kalena in nagula yeerta oon kala bixinno meelihinkii imaadnina waxyaalo yar ay gadaal noo jiigtaan waxaan rabnaa inaan hore u soconno magaaladaanna ay dhisinto doorashada markay dhamaato waa isfahansanaa somo doorashada dhaweeta nin kastaba dhinaca uu kuri u ridi laakiin magaaladan waa magaalo dhinka priority aan siinay police station aan liin dhisi sitima aan liin keeni network aan la keeni hospital aan la keeni jididku aan la hagaaji iskuulku haddana dowladdu waxay insoo wada waa garanaysiin gacantiina isku gafanina afkii lugtiina waxaa la dhahay looda lugta hore ay isku biyogafisaa soo ma ya hadda laba meelood aan ka fikiri hayne laba meelood waxaan soo wadnay aan ka fikiri hayne mataraamis waa tu kala waa lagu tartamay waa lagu tartamay runtii laba meelood aan ku fikiri hayne waxaa ku tartamaya ceel lurii meeshaan tii noqon doonta anagana wax badan aan fiirin haynaa oshu waa imaadi waa la tartami waa dhamaani soo ma laakiin yaa soo yeri walaalnimadii soo ma walaalnimadii yaa soo yeri soo ma iyo wejigii wejigii walaalnimadii aan lagu ciyaarin taalnimadii aan lagu ciyaarin magacdil aan la suubinin idinka aan laisku kiindirin waxaan jirin aan liin sheegin dowladdiina aan linku dirin dhexdiina isalolcelin taa waxay keeni kartaa horumar ninwalekigaoanonabanginamp aja wahudumia vilena takana macnaha telefonkama qaadin kuwaasoo haraaqa anafikauku anakasirika kidogo anasema huyu mp ananidarau anaku jaaba anakwambia ma maqashe maya mpgaas mp fiican maaha mbwadiga ku aragta kulu dhaqan waxaas ruux kale kuusoo sheegay maaha maxaa isagana waa shaqaaliyiin wixi isku aragtid oo xun waxaan waaiya wixi ficana isku aragt aniga waxaa ballan ah oo ballan qaaday doorashadii markay dhamaato halkii nimaadi baasir inay casimad noqoto ma ku socotaa mis kuma socoto soo casimad kuma socoto baasir ninkii gadaal u wadana waa arki kartiin ninkii nabadgelyada ceeldhaas ka hor imaadsan waxaas ogaatiin aniga waxaana odi muddo dheer la soo dacoynahay soma mar kursiga lii keenay maraa liigu keenay qayli liigumu keenay waa garanaysiin soma kursiga markii lii keenayna maraa liigu keenay nairobi meel aan garanayn waa jeer mariina sidanba u socdaa ilaahay naqsoore waay soma ilaahay been garab ma siina ya ilaahay maxaskukumaaninba qalbigiis soma celdaas intay ka bilaabataa waa jeer ay ka soo bilaabataa soma meesha ugu dambaysa meesha ay matay ya labaatan iyo lix kun oo ruuxaa kuru ka goosatay taada ku dar markaa taada ka bilaaw aadanka inaana labaatan iyo lixdaas kunaas kala garanaa magaciisa yaa waaye meeshaas ka imaaday maxaasiyaas wada garanaa marka odiga wadanka ayndhisa dhulka ayndhisa wilish yar oo qaylada wadaadna soo dhawaada wadankiina ku soo dhawaada laakiin ceeldhaas meesha ay rabto markaan gaarsiinna buuggii aan wadan waa buuggii duqmaanuur duqcunshur kutubkii sid cabdillaahi inta kale kasoo gaaa kuwaasna beenma sheegin weligood talkana xumaato kuma dhaqin talkana weligood xumaato kuma dhaqin hal qabiil ayna qabaan qabiilkoodana waxaa la dhaha ma garanaysin jibrail waa iyo celdaas ay dhibaato dhacda dadka u horeyso dhibaatada ku dhici gadaa waay waa runti raggaan uu faka dembi uu nin ragga keenay ay gabar ku dhimani gabar ay ku jejabi ay ku rafaadi odina uu ku gebi uu ku jijabi waxaan rabnaa walaalyaha gabdhaha yow marla habeenkii wiilisha markaa ii nimaadaan kii waxuun ka shaqayna war kuma qabatee sugdaha war dhulkiini aan jibinina war waxaan jirnaa linku qasbin war cow ma rabna shalay markaa nimaaday kuu kareetiyaalkooda la socdaa rag nin meeshaa nimaaday oo kuwii jamhuuriya ka mid ahan shalay la kolay ku arkay waxaan dahay waa soo guuri habeen haro aniga loo jinaan saaxda adi loo jiraa saaxadiga ciddaada la saaxa dadka kaloo badnaayna meeshii ani hadda ninku waan fiirin waa dhirarkaa lu qabay kila
إيه نعس نمديس جالس كسر جور كحجاز نجور حجاز نصعتها مرق واحد لنا وحوي ما أنت وما نوي وايش ورا مطلعينا عليك شغالين أنا وايش صوت دورتين واحد اللي وداري وابنتي كل عنا نكحكم إيو سلع عليها دور شيء واجرتها وحال الله جيرانا اللي قدرن ولا ليالين وجرنوف جيران لما كل جو ليشية إلهي بقى واحد سكوكين داري سدارة وجرائين إليك نسارة وجرائين أدوك إلى يوم القيامة لك جاري ولا ليالين مثلا سدارة سواي سدارة وجرائين حدود كده دول ده أجز وحال كوي سافر أما سكتم نقطة أو بين نقطة بين سكتم نقطة سارة بين نقطة ورقيت على هذا وعديلا وحنا مشكور سنا في ريمان أما ويل وشان كلنا وحرنا عن إسفهنا عن الشقيين دين دافع إذا كان في نصوص هلا سواي هرمري وجير واي هرمري من نمل واي مالي أدياش وجير عن كمدا أنا عيد مرم أدياش وجير عن أشياء الوين أما كان داكو سياسة قدومي أولانا أدياش نوبيسن الوين ودلك جهود الوين باكاين هذين كم واي صوت دورتين لابا جواب كلامنا حيث يغاية وطري سو دعوني نما يا ما نويت نما جورا لكو صغري دلوين بطر على كم راس داي بارلمانك لكن سألو الشيخ عدو ما يواريه وقال صومالي تم حتى نين الشيخنا مركانا نبتك هاي كو اللبا حتى قصيدة تعدي نين اللي بتاك ناي يا علوب تيسا آم قري علوب هذا السكت علي كو تينو حل كما هين ومرك وجير ويس مركا مركا قري نين كي الكيس بويوا هيا كل يدوب كارلا مركا علوب يأو تغيوت هاي نين كاو إكامين هيا كيس كاكا تابتين إنو غرا مرة بوك هاي مركا سؤال أني ما تحاوه ولكن يقولون ان يكون هناك من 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 يكون هناك سياسة أنا ما يقول لك أنت مركز صور اللي إحنا جالسون أنا اللي إحنا بحاله يجي يقولي وأنا وقتي وده كلوش شيء عيل هذا وده كي يمرد الجو ده كتن أميز سوء ما أما ما بينا سكول لين أما بينا هذا صار شيء نيك لو وده نما بوزي كي عيل ما شو هو عيل كي ما تسمو هذا كوك قبل لا تعلم عمل مركب بقرة كار I don't know what I'm saying. مرتين باسر راي عزب اللي بعد نقط انت رب تطور تاعك عم نبت جيليا مركا دحقا كوهر نبت جيليا عن دونو وحاكا ومركي كوهر ولا ليالو نين كوهر لك عيب واجه عشا صمم انا بادي واحد كسول ليغي شيئا ما جواب قبدو ويحي آدم كينا ناس كما غشين وحاس دا دين وروح عن آدم كومي وغاين جيرين الرون شيئا كنا هاكي شيئا واما غشين صمم يا كي واحد سبعين شيئا aadan wa garana muddo dheer aad nala soo jiray waxaan 20 jir ka aan ku suubinay anoo 20 jir raas soo doorteen hadda 60 jir kuma suubinay ma dhici karto waa been marka aan midnimadiina iidana wada jirkiina iidana hormarkiina iidana nabadgelyadiina iidana wajeer baan rabnaa inay hormarta hormarna ma dhici karto idoo nabadgelyo jirin waa in barye وجير كونسين سيغان مقعوين هيك جوكتا ايه كاستانا واقف تا متكو فرورا واقرني جيزو جيلا ومتكو تنعو فيك واسكا خبا لوضا واقف تا ورابا واقف واحد سكدو واسكا عادي بنادن كو واقف آنوسو صبرنا عيلداس اندسنا ماشا اندسنا